رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلا ايه شيغي ان حكومة ده يقاديسو تلابوين دك دقاها لوغو قرمان ايو دادك ابارو كوساميين دولت قبرايت كجوبالان كواس او تردور جيره مسؤولين تمامل كاسي ايو عطية كالدوان ادران هيا ده عالمي ايه يكو وكالا ايه دولت فدرالك الصومالية لن عكالا شعبك الصومالية دي هيا ده عالمي ايه ayugu baaqayeen ay gurmadka qayb ka qaataan kuwaas oo loo sameeyay dadka dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya gobolada Jubada Hoose iyo Gedo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaah wa salaatu wa salaam ala sayidina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin markii hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada wasiirka maaliyadda Bayle wasiirada caafimaadka Fawziya wasiir dowlada xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkar iyo BS ka xafiiska Maxamed Ibraahim halkan waxa maanta isugu nimid sidii aan ummada Soomaaliyeed ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubaland degaanada hoostaga xaqiiqdii dhawaaqna soo gaaray aad ayuu u sareeyaa horena waan uga hadlay sida darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno dardargelino korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan degaanada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aadka u xun ilaayna waxaan ka barayaa in ummada Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu Alle idma berri ama berri dambe sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contribution-kooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een biyo la'aan baahsan ayaa jirta sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoostagaan dowlad goboleedka Jubaland aad ayaa u mahadsantihiin billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh deegaanada maamulka Jubaland ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad adag oo ah abaaro saameeyay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan kuwaas oo qaarkood xooluhu ay ka dhamaadeen Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.